marti sharaf ka soo qayb gashay xafladan xilwareejinta ugu horeeyo ee gudoomiyaha gobolka maayirka taliyaasha ciidamada dhamaantii waxa ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakaatuh aan ugu horeeyo halka ku mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilkan ii igmaday waan ugu mahadcelinaya mahadcelin kadib magacaabisteedii markii la magacaabay intii soo hambalyeysay waan mahadcelinaya intii dhaliishana waan mahadcelinaya xilkan iskale dhaliisha iyo amaanta xilka iskale marka dhaliishana kursiga iskale amaantana kursiga iskale intii dhaliishana waan mahadcelinaya intii soo hambalyeysana waan mahadcelinaya saaxiibkay Maxamed Khaliif gudoomiyaha horeeyay gudoomiyaha xigeenkiiga horeeyay shaqadii soo qabtay waan mahadcelinayna meel run ugu rajeynayna dhamaantiin hadalku waqti dambe weeyaan soo koobkoobaya aad baad mahadsantihiin waqtigaad fadhideen dulqaadkaad muujiseen waxaan rajeynayaa in aan ka codsanayo in la shaqeeyaan si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto oo dulqaad ku jirnaad in la shaqeeyaan aniga iyo gudoomiyaha gobolka annaguna aanu halka ka sii qaadi doono oo aanan noqon doonin halkii kuwa dib uga soo dega laakiin hor uga socda aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh